soo qayb gashay caawa barnaamijkan fadlan gacan nagu sii inaad soo dhaweysaan aan meesha ku soo dhaweyno walaalkeen Dayib Sheekh Axmed oo aan caawa halkan rabno inaan runtii aan ugu mahadcelino ugu hambalyeyno una ducayno ayna markaas ay noqoto xaflad lagu sagootiyo marka fadlan soo dhaweeya walaalkeen Dayib Sheekh Axmed santihiin barnaamijki ayaan hore ka bilaabaynaa maadaama ay dad ajnabi kala joogaan wax yar ayaan iga rabaa inaan u mahadceliyo. On behalf of the organizers of this event, I thank all of you for coming. In the interest of those who don't speak Somali, I wish you all the best, inshallah, as you enjoy this event tonight. Please feel welcome, and I hope you'll enjoy it. I was told to give a special shout out to Sheikh Hamid, Mira, Dr. Khalid Al-Kimawi, and Gwen Hickman. Thank you for joining us. I also have been requested to give a quick shout out and congratulations to Sheikh Abdullah on the birth of a child. Congratulations, Sheikh Abdullah. Marka la aniga ku maasan sida ugu soo qayb gashay xafladan waxaan ku furanaynaa aayada Qur'aana iyo duca oo halkan aan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Imaam Sheikh Maxamed Cabdullaahi insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه. وحايز كلمة هذا إلهي سبحانه وتعالى وهل كان عاوى نوكل بيي إنه حفلة سي سبوتين ولكن ضيب ضيب بدك يكون رئيه ومقالة اللي بسو دويه وها 23 years مركان اللي بوضع كان kolay hada imaam baanahay oo imaam kuna inta badan khutba u akhriya khutba soo diyaariya marka wax khutba soo diyaariya ma jiro waxaan justin jeclaan lahaa oo inaan kulligeen ina xusuusiyo wadan waxaan joognaa qurbaah qurbada marka la joogana dadku waliba gaar ahaan North America waa wadan weyn oo kala fog weeye marka inta la is-arkaa iska yar marmar dhif ayaa la is-arkaa waxaana wanaagsan markii meel la isugu yimaado
in wixii faa'iido ugu jirta ummadda la isxusuusiyo. Soo marka waxaan jeclaan lahaa inaan aniga iyo idinkaba idin xusuusiyo waddankan aan joogno waddan weyn weeyaan, waddan dadku ay aad ugu kala dhumayaan wey, gaar ahaan generationka yaryaroo hadda soo koraya oo ku dhashay waddanka. Marka ummad walima dhaqan bay leedahay, luqay leedahay, wax oo caada ah oo lagu yaqaanay leedahay. Soomaalidu waa dad muslimiin aynu nahay, diinta islaamka dad lagu yaqaaneen aynu nahay. Ha iska jiraan waxyaala oo dhaqan ahoo diinta markaas aan waafaqsanayn, laakiin in general asal ahaan dad muslimiin aynu nahay. Meel walbo la isugu yimaado, dadka muslimiinta ay isugu yimaadaanna wax khayra in laysu sheego laysuxusiya ayaa fiican. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan naftayda iyo kulligeen aan u dardaarno inaan ilaahay ka baqno subxaanahu wa tacaala, ilaahay diintiisa inaynu qabsanno, ilmaha aan ku dhalay waddankan inaan diinta barro. Dhaqanku wuxuu ka mid yahay waxa ugu xoog badan oo qofka bini aadamka u jaheeya ayuu, mararka qaarkoodna diinta waxaad arkaysaa dhaqanka inuu ka xoog badan yahay. Marka in ilmihii dhaqankii waddanka may ku dhasheen oo yaqaanaan, waxaan xusuustaa cunuga ugu weyn oo hadda jaamacadda dhammaynayo, caruurtayda ugu weyn ayaa markii uu yaraaba wuxuu fiirsan jiray ayi gududaan ayuu fiirsan jiray. Marka maalin baan waxaan damacay inaan u sharxo ayga in markuu taabto in layska dhaqo 7 jeer. Markaasa waxaan ku ihi ayga miyaa taqaanaha baaba waxa weyaan waa layska dhaqo 7 jeer. Wuxuu yihi maya baaba, this one wuxuu dhahay take shower every day. Soo nadiif wey, macnaha dadka aan meesha ku hayno waa dadkaas way ku korineen. Marka innaga muslim baanahay diinta islaamka inaan barno oo baritaankiina qofku markuu keligiis meel joogo oo ummaddaas uu ku dhex jiro waxaa laga yaabaa inay ku adkaato inuu keligii ilmihiisi wax baro. Marka alxamdulilah virginia waxay ku fiican tahay dugsiyaal qur-aan ay leedahay. Marka ummaddu inta laysu yimaado oo la xoojiyo dugsiyaalka qur-aanka iyo meesha ay dadku isku yimaadaan oo diinta ay ku bartaan, ama dhaqan ahaan waxyaalaha ay dadku leeyihiin oon diintan khilaafsanayn, meelo lagu xoojiyo in la samaysto waa wax loo baahan yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga onlahi congratulation walaalkay dayib oo loo maakin oo hadda u socda magaalada Ottawa waddanka Canada, isagoo safaaraddeenna insha allah halkaas ayaa hogaamin doona isaga iyo dadka la shaqeynayaba. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum. Imaam Sheikh Maxamed Cabdullaahi aad baad u mahadsan tahay. Shaqada la ixil saaro waxaa ka mid ah inaan waqtiga aan dhowro si maaragtay si degdeg ah insha allahu aan walaalkeen dayib halkan ugu soo dhaweyno uu isagana 2 kelmadood noogu jeediyo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan halkan usoo dhaweeyo walaalkay Axmed Sheegow, isagana 2 kelmadood ayuu noo oran doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, caawa munaasabadan waxaan kusoo dhaweyneynaa aan sagootinaynaana xamarna u ku yimid hadda saaxiibkeen walaalkeen dayib Sheekh Axmed. Waxaa la yiri saaxiibyaalkiisa ninka muddada ugu dheer yaqaanayaaba waa badan nahay, laakiin aniga markii dambe waxaa la yiri adiga ayaa lagu xil saaray. Dayib Sheekh Axmed waxaan aqaanaa since 1980s sideetamadii anagoo dhalinyaraha ah oo ardey aan isbaranay DC. Markaa waxaa joogo dad fara ku tirisa Soomaalida, markaa meeshaan joogto dad yaraan ahayn oo isjecel oo walaalaa oo fara ku tirisa. Marka maxaa sameeyay, waxaa ii sheegay dayib qofku yahay wuxuu ummadda u sameeyey iyo wuxuu gooyo aan ii sheegaa, because first hand baan ogahay wuxuu u sameeyey. Dayib sideetamadii wuxuu activistiga ugu firfircoon oo Washington DC ardada oo siyaasadda iyo dhinaca socialka bulshada. Marka dayib iyo aniga aan ardayga nahay scholarship ku jiro, lacag la soo dirayna ma jirto, waa shaqaynaa iskoolna waa istaragala ku jirnaa, waa kaga keenay wixii noola diray waa soo sameynay. Unfortunately dadaa ku dhintay
قار وحي كل دين هاي ويدا قار وحي كل دين أي جو شقينا يا حبيبي ما لك صور عين مرجع إكسبرينس كا إدلال كا وحي كوي من هالجن أو دول وح وح كسينا يملا شرع إنه ما هست مرجع الرمة هاس أنزل صوب مرة وح لجاري وقتي أو سوماليا أي نوبة أنت أني أسرع وابدنا قار ويجوعنا عوالك القار من كاليفورنيا ترانس ما لو بدنا يدقيني ويدقيني أوهايو من سورا أنا لو كور أيام وحن باللوني أن غنو أجيكم هذا وربنا كم اللي جيد ولا يعني غنو وين ويبحث على أستاذ وحن سرنا سوماري أوجي وسوماري إكسبيرينس وياي practical training for your listening jury school can react so well he warned me so many are applying now for ID and I was this or that or what's the happening and I'm revision the video was also on and I was also on what you were sure how did I let's see what was they got to pay I just want to remind that you know that they got to pay Uguman and Hurin Mano with the Bendon Melo Okadai Adukuro Okadai marka dayb wuxuu ahaa ragii marka DC joogi iyo Virginia oo activistiga ahaa oo dhahaa humanitarian crisis kan Soomaaliya jir waxa la sameeyay umada waxa la siiyay waxa tii jirnay state parliamentka USAID ka iyo meel walba meel Allah meeshii conference jirto oo Soomaaliya waxa la siiyay hal la gargaaro because aniga waxaan u arkay in humanitarian crisis suuha soo gaarnay ciidan mareykana ayaa u gudbay Soomaali markaas la yiri aw rag dil qeylina meelahan joogiyo oo activistiyal fi aw subax markii sharana waxaan dhahaynay halatoo hadana waa ka haraya macquul ma aha waqti waxay noqotay waa qosla kuwa oo halkaas israacnay iyo meel it wasn't fun it wasn't comfort zone of the journey waa dagaal min Soomaaliya comfort zone era tagne arur aan tagne wulib reer fi arurti waxaan leen taga habaqin taga wul taker ko Soomaaliya la gargaaray rashiki badda markuu ka soo dego yaalay furdada xawn shambo bom oo piski presentu oo adduunka markii ma marsin karaan ma geyn karaan bay ahad ugu baahay marka waxa la sameeyay mareeganayna waa marsin meel walba alla meeshii raashin jiro uu kirsi aniga waa la shaqeynay dayb uu joogaa we were there dayb waa ninka gacantu taaga markii meel la sameeyay gacantu taaga waa taaga he was raising his hand all the time waa la yimid waxa dhacay haddana halkan kale Soomaaliya waa la nabadeeyna gobolaysi ala bilaabay ragii ugu horreeyay oo mareyk state u soo sharxay waa oo gobolka federaalisma u shaqeeyay wadayn waa ka ka soo waxa dhacay haddana markaan soo noqonay crisis-ka aan ka soo noqonay states-ki la sameeyay oo aan advice process-ki gobolad la sameeyay dayn waa ragii politically active-ka ahaa from Abdullah Yusuf illa dawladda hadda jirta oo la soo shaqeeyay qabiil ba shaqeeyay ma Soomaali ma shaqeeyay waxa ka gudub wa soo gaaray leey dikaan ay pressure kale waxa yar ugu daray arigu waxaan aaminsanahay shaqadan tay loo diibay maanta tay jeer ahmed waxa loo magacaabay Consul General oo Canada taas shaqada shaqo ka weyn uu istaahilaa anigu saaxiib laakiin waxaan aaminsanahay oo runtii dayb markuu meesha tago crisis ka dhalinyaradeena haysata xabsiyada ka buuxa Canada inuu wax weyn ka qaban karo waa dhalinyarada Soomaalidu u baahan yihiin qof weyn araga oo dayb oo kale
oo advocacy weligii sameyn jiray ama ama soomaalida weligii u hadli jiray wax badan buu ka qaban karaa. Marka anaga waxaan ka rabaa communitygan uu ka mid yahay uu ka tirsan yahay inaan casho kaliya aanu ku ekaanin oo wixii hoo iyo hilo aanu u baahnay inaan siinna inaan siinna waay safiir soomaalida mid yahay. Bradatay walaalkay saaxiibkay wishii wal salaam calaykum. Mahadsan sheego, haddana waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka Rahima Daahir Dayax in laba kalmo ay halkan ka jeedisay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. First of all, I'd like to say that I'm going to speak in English because it's a lot easier for me. I'm Somali, I'm going to speak in English. Also, I'd like to add that I didn't really prepare for this, so I was kind of surprised that I have to get the opportunity to actually speak for Abtidayib. Abtidayib actually precedes me here in America. He's been here since the 80s, so he has such a great experience within the community, and I wish I had been able to be part of any of the activist work that he's been involved in. And just to keep it brief, I just want to congratulate him and on behalf of my family and the community that he's going to represent us and represent our country for the council position in Canada. And I don't want to wish him good luck because it's very clear that he doesn't need it. And so hopefully with the help from Allah, he will do well and represent us well, and he's such a great inspiration. Thank you very much. Thank you. And now I'd like to welcome to the microphone Brother Ismail Yaldon, if he's here. He's not here. He's not here. Yeah, well, moving on. So now I would like to invite to come up here to the microphone Brother Sharif Muhammad to say a couple of words, and he will be followed by Brother Awais, and then Tayyip will be our keynote speaker, inshallah. Sharif, welcome. Salam, salam, kareem, salami. Waxaan sharaf weyn ii tahay caawa laba wad meeshaan ka sheego Tayyip ku saabsan. Tayyip, yani waxaa isnaqaan muddo 45 sano oo halkan wada joognay. Washington DC dadka ugu soo horeeyaan meeshaan waxaa soo martay 9 safiir aan witness ka ahay shaqooyinkii qabteen iyo shaqooyinkii Tayyip qabtay haddii lasu compare gareeyo wallaahi kii Tayyip ka fiican. Tayyip wuxuu ahaa injinka oo community-ga ku nool Washington area iyo kuwii Canada aadeen oo dhan intay soo mareen transiida ku mareen asaa marsi. Tayyip wuxuu kala qabtay ugu darnaa 1997-kii iyo 1998-kii waxaa imaadeen 400 refugee ala soo dejiyay rabadda ayagoo wareersan oo ilmo agoon ah duqooshin oo kulligood magac qalad wataan. Kulligood anaga nool diri dadkaas Soomaali waaye u gargaar habeen kastu famila la keena habeen kastu famila la keena familka la keeno magaciis markaa weydisid iyo asagi ismallah habeen kasto dagaal jir waa kii ugu darneed habeen lix saacan Tayyip wacay waxaan dhahay Tayyip aniga bas waan meeshaan meeshaan maxaa jiraay waxaan dhahay famila lakiin meeshaan mindis ku soo qaatay wuxuu yaa yiin uu yiri magacood aan kuu sheeg miimaaneysu yiri waxay leedahay adeeg dibir maxaa waaye Sayidi Mawlana Sayidi Mawlana waa wataan Sayidi Mawlana maan naagti iyo duqeeda isma qabaan waxay ku imaadeen magacaas
عرورتي أيام ما تقل ما عسو وعشان تصوير إسنعبا نعرف شو اللي أرى فرسات من إيجا سيبو هاي سنايا فكرة أمارا تو بيدرو قابل حاسكي وحاسكي سفر قرر بسمي وبرش نهاقل قولي نهاقل فجابي حاسي وعلى كان من زهنة محجر من كان ينقبه كل يقول لي ينقب ما شاء الله يا شيء ما نحلي متيو سيدنا يقول ما هو ورما هو يا ما قاعد يقول شيء والله تلو أنا كان على فعلا كان ما سوحي ويمادي يا ويقام وين ما قرأت ويجان سيدي مولانا مجرد عور بنتي كذا، وحوس سمي يستير، كل غدر أسبوع واحد، وحوري أنا جم سلانا ناي، ولا لي ناي، نحن حاولنا ربنا، ولا لو هل واحد أصحابي وسمي بنتي كذا، ما قاعد رنت إيشك، وأنا اللي منا أو دلماي سرعته وقنا ما عبنا كل شيء ذا، هذا ما قاعد يو وحي وبحيان، نكي رنت جعلك، كمون تقدر. وركن ويك دغيستان مخا او درناي شقال لقينا حاج معوض صوتن صوتن ايا سوحي ثم لما صح شقال لقيت حاج معوض ما جا سوران وته سومال قلت تكسيال وتان انا مركي ايميجريشن مارك كوميونيتي مكان تسني والله ايميجريشن ايغا نو ايمادن كلغو جرين كارد وحا لو سي كوميونيتي كورس وحنا اعزائي الله وهو هاي إنجينك أو إنجينك إنجين باور إنجين لا مسعنا وإنجينك واقع هاد هاد إجزام ولا يمتوسع سمعوا دوات وين هاي ستو حواي كل شركة بدل إلى أنا وحام ودنا جنريشن كي جنريشن كي عندنا جهوري وحام ماشي على نمت كل شركة مليون دولار حتى لو جنكا مليون دولار ما كان داي كل شركة مو قادر كار. أنا يوم أنا كان ولالك أبي هو يدش والله وكجال. وأفرت إنسان للنور هبين كستو مال كستو دلا إيمانا دلا مودنا دلا إيمانا نينا تمنا لسودوكا نا جينا سطال لكينا كو شغلو رادنا كو جال كجرا لسودينا every day we have a mission. أصلا intention كيست وحدت كأنه رنت كذا لعيو بنت أنا قدافة كل قول ما قاعد نلبر ما كده ما قاعد يبنت عشت كيرونت ما أشتري على وحي وبحيان أذكى رونت ما راح شغل البوب بحنا فهم كلا كان شغوين كي سول البوب بحنا لو last name first name middle name متقاين وها أنا قاعد بس أدرس كي أخر على ما حي ما يمشي جندر وحقوق ديهم مال يفهم بقى خو خوري One time in Bula Burta. But I know Hawaii, a time or two, but you see, we're going to be able to do it. We're going to see, I say, the bad, has or caramel, malaika. He got strong support from his family. Haskay is wixii uu galaati haween iimaan inuu dad soo duugo dad isbitaal geeyo dad soo shaqeeyo. Inta uu meedka qaada Soomaali uu keenay meel meedka Soomaali geeyay. Tayibow, aniga sharaf ayaan ku duceynayaa. Dad badan oo ku duceeyeen سيوالك يشيغو وشيغي دباطلن كون نحاس بحوايد المهان دخانك بدلنين بدلنين وجال كجران هادو وجودة مالن ماخا جالا كجال زيرو جال فرجيني ماخ سومالي زيرو جال مقعيس دي سي زيرو جال قفقو استيلاي ماشا مقارك المي واي كندا واي مقعيس مينيسوتا واي مقعيس كو يو ليدرشيب يو بيلد بيك كميو وراتو كونغراتيشن إلى أقرب قلوب أنا أقرب تاجنا
كندا مؤهم بلده والبابكي واشنطن وين وحماش كهورين وحماش قيست وين وان هو إيمان إن شاء الله جزاكم الله السلام عليكم ما تاني شريف أدنى واحد جعلان له طيب ولكي سقدر يا رب لو كان بدون هالك كل جديو إلى الميكروفون مسؤول ويا سيدنا قدر تون شاي thanks for doing السلام عليكم ماشي يا كبراء بدو راهي مع قانو ولا بدن يعاو just wallahi and thank you to and dadki boss kan abahe gili and a committee board ki and hadda haku sheega community go canada go asago galado wax badan u qabo doona and aqof ka dadaal badan wallahi ma jirto and wallahi meshi ani walaalke boss kan gili asago credit asas ka lagu So. Welcome, thank you for the kind words. Do we want to hear from Brother Hassan Dalfa? Yes! أنا مريها من الدير أستقانة أنا جا نريد دير مجرد 1978 أسبرني كرات شو تورت هذا شو برنا تذكي خانة مركز الحمد لله فرالك خير الله سيو حاس كسر ولا شيء بندر أسكولا كرني شهر بالهير السفي على نوية قانا داد أقول نمبرتا بقبل غالية إلى خير هالسيو شريف كانوا أمانا أنا كانوا أمانا إن شاء الله هدي إلى خير الله سيو طيب مبلغ هذا واحد جلال هجامياشا قد يسوق من قابين برنامج كان غروح ذو بضلنا فريق كان غروح ذو بضلنا كان مسؤول ويو برادر أويس يو برادر مالي قور لو ذي نبينا ذلك كان كمدان روتي شقعوا وهي قبتين واحد جعلان هاينا روتي قوم هذا الإنسان هذا نحن وينا مسؤول ويو ولكن مالي قور يو السلام عليكم السلام عليكم ماذا تقول لي؟ أنا أقول لك شكرا ميشان أولا سان صوكر رب قال ما دام مستيشن كبقاي يا مركا وكل نوغشة كان دونا أولا مريكا وكل يبت 1980 جميل ملحس ما تقول مريكا يمروحا سببها دين ساسو كيو المكان ساسو إن كان شكل دور عاو بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي أشرف المرسلين يا أمة النبي يا خير الأمة توصلوا بحق توصلوا بصبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عاو وحا هل كان عن سوي مارني مها قبيلة There's no Khabir, there's no tribe here. Absolutely. Our Han Jogna as a Somali United, or Ankusi Sogotine or Nungalakena, or General Slodi. Yes. Malmo, you mud the Badam Handijeri. Allah, you Mahan Guri, Guri Bai Degne, Sida Gil Ilaka, again, Mahan Edla Jifsani. الله يو محان قري قري باي دقني سيدا قيلي إلالك التقي محان إدلا جيف سنة You know دايب ونم ولا الكيغة أسيغا سبب تواها عن كو إمت يونايتد ستيت إيتري بوي ويمت مرتي بويها حفيس يو نلوشي دانو وطو يري نلوشي على تن ماهي Let's go to America لكن انت اسكو مكاني بركان ودكاني بدني واسلح ريرني
but in the last 2 years they always wuxuu dhihi jiray warniyaho guri baay magaala jirta iyo wadan ah waa Canada. We don't have no embassy, we don't have no consul. So wuxuu yiri hablaha Canada joogaan odayaasha Canada joogaan guux baa ka baxaya Allah hooyo Allah aabo wiilashii iyo gabdhihii xabsiga ku jira. There is no embassy, there is no consulate, there is no go home. Marka anyone oo halkan fadhiya caawo, there is someone related with you in Canada. So ugu horreyntii it's important inaan dowladda Soomaaliyeed aan u mahadcelinno from the president of Somalia to the prime minister to wazirka arrimaha dibadda. This is the best choice in Somalia's economy. Because awo hadaad halkan fiiriso all qabiila Soomaaliya joogaan, that means dayib qabiil maaha. It's not Hawiya, it's not Darod, it's not Arab, it's not Bikertain, but it's only one thing, the Somali people. But this must be an example. Waxaaba na baabiyay oo guri la'aan na dhigay waaba qabiil kale. It's time to be united. Dadka asigoo kale ah markii la soo magacaabay, we must give him 100% because qabiil kuma sahan jagadaas. There is no tribe. Qabiil ma laha. Dayib, Ramar, Asharaf, Marrixaan, Dhulbahante, you name it, any damn tribe ayuu saaxib la yahay. That is a British king. I am telling you, Awo and Hortada Jogo is the best time on Awo get together. And Malta wa Malin or an school. No go none again. waxaan jeclaanaha halkan inaan ku soo dhaweeyey mikrofoonka walaalkeen dayib Sheekh Maxamed oo runtii aan u faraxsanahay in loo magacaabo Councilor General waddanka Canada matalaya dowladda Soomaaliyeed. Jaaliyaddii Soomaaliyeed ee Washington DC Metro waa kuwan. Haddaanay kaas ugaan laba kalmood inaad tiraahdo kadibna markaas aan meeshaan ku wada casheyno network lagu sameeyo insha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa mahad waxaa la ilaah caawa isugu kaayo keenay xafladdan quruxda badan eh ay ka soo shaqeeyeen walaalahay anigoo kala reebin wanaaggan quruxda badan leh anigoo maqan oo aan joogin oo Soomaali ku maqan gartay inay xafladdan quruxda badan ay sameeyaan aad iyo aad ii mahadsantihiin waalid. Tani waxay noqotay mid taabatay runtii touch to me. Wax walba waa la malaystaa laakiin marnaba markii lay magacaabay ee la yiri dayib waxaa loo magacaabay consul Canada, emailkayga iyo whatsappkayga waxaa ku soo dhacay kumaan kun oo qofood oo qaarna aan aqaano qaarna aan aqoonin. Taasina waxay tustay wanaagii iyo sharaftii iyo dadnimadii aan intaan joogay North America. Runtii noloshayda inta badan waxaan ku noolaa North America. Waxaan imi anigoo teenager ah 17 years old high school ka soo baxay. Waxaan u malaynayaa waxay ku dhowdahay raggii la joogay jooga 40 sano. 40-kaas sano waxaan u taagnaa Soomaalinimo iyo Soomaali inaan mideeyo. Ilaahay agtiisa ayaa wax walba ka xukuman yihiin, wax walba ilaaha xukumay. Waxaan u malaynayaa rag odayaal ah oo caawa qaarna inta joogaan
qaarna ay ka maqan yihiin runtii inaan acknowledge garay caawa oo aan tilmaamo annagoon ila tashanin anigoo aana ka warqabanin cid walba ee soomaali soo martay ayay waxay u dirayeen warqado ayagoo iga hadlaaya aniga anoonan ka warqabin haddii aan wax yar ini kaga soo qaado hadalladii ay qoreen iyo magacyadoodiiba waxay noqotay aniga midii taabata runtii waxaan ku bilaabayaa cabdilaw faarax cabdilaw faarax wuxuu soo noqday secretary of state for agriculture waqtigii dowladdii maxamed siyaad wuxuu soo noqday cabinet former ah dowladdii maxamed siyaad wuxuu madax ka noqday WFP oo wuxuu ka noqday country director yemen waxaa ku siixa magaciisa waxaa ku xiga ambassador maxamuud xaajino waa reer washington maxamuud xaajino wuxuu soo noqday ambassador of sudan kenya iyo united states waa ku siixan yahay waxaa ku xiga ambassador maxamed maxamuud garaad allahu naxariisto ilaahay naxariistana ka waraabiyo wuxuu ahaa former ambassador nigeria uganda and khadar waxaa ku xiga ambassador cali xaaji xaashi former ambassador ussr waa rashka aldhihi jiray senegal iyo kuwait waxaa ku xiga ambassador ibraahim xaaji muuse waa former ambassador also wuxuu ahaa senegal mozambique iyo ethiopia waxaa ku xiga maxamed cabdimajiid wuxuu ahaa former charge affair of somali embassy in jedda waxaa ku xiga maxamuud cabdinuur waa lala jooga caawa waa former deputy minister of agriculture under maxamed siyaad barre dowladdiisii as well as wuxuu soo noqday dean of faculty of agriculture somali national university and vice president of university and senior agriculture of world bank waana retire haddaasna waxaad u celinayaa mahadsara badan waa dadka odayaashaasi waxa uu ka mid ahaa waxaa ku xiga xuseen axmed xuseen waa former senior of undb retire asna ah waxaa ku xiga ismaaciil cali ismaaciil waa geeldoon wuxuu soo noqday senior officer of unicef oo retire ka noqday warqadani haddaan caawa idin kaga sheekeeyo waxaa ku qoran wax kale maaha madaxweyne kastee soo maray cabdiqaasim cabdulaahi yuusuf shariif sheekh shariif xasan sheekh maxamuud iyo maxamed cabdulaahi mar farmaajaba without my knowledge ayay warqadaas u tagtay iyagoo ka hadlaaya soomaaliya iyo soomaalinimadu waxay tahay soomaalida dadka wanaagsan inuu wax la qabto oo cabinetka laga member laga dhigo walaalayaalow aad iyo aad ayaan caawa idin kaga mahadcelinaya ani wax kale maaha waxaan u istaagay idinku in aad ogaataan soomaali dadnimadaas le inay ku nooshahay washington metropolitan waxaan rabaa inaan mahad ballaaran aan u celiyo caawa aan lasoo koobi karin walaalahaygii kasoo shaqeeyay xafladan quruxda badane anigoon kala reebin waxaan ballan qaadayaa I'm not gonna let you down waxaan ballan ka qaadayaa waxaan rabaa inaan wax yar inay kaga sheego xamaran ka yimid aniga waxaan rabaa inaan mahad ballaaran aan u celiyo runtii dowladda soomaaliyeed ee dadaal xoog badan ugu jirtaa waddankaasi in nabad ay kusoo barbaarto runtii uguna horeeyo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waxaan leeyahay
إلهي ومدى الصومالية أول جوقتي وحن ربا إنا دويس داكتان صندوق كان أو سبورت كرين دول قاس برا منسر كحس على غيره كي ساحب كي ساحب كي غالي هنتي وزير كي أحمد عيسى عود هنتي قرتي أول من تاريقة أرنتاس يقول بس كريه وأرنتاس يكتب إنه وسقو أبي ويهي وآدي آد يا دوما سنتين رنتي رجع صديا شاه إلهي وحن كبر يا يا كوي ما أنت أك عصام على النقطة وحن ربع إلى المدير إني شاب ضيب وحن نتاعنا عصام على نو أنا عن دولة الشقيين أنا عدو خصف في سنجرين ولاك شريف سوكر واجي أنا إيش بولنتير كري عدو بس عصام على ما أنت دبعتي سن أبى كلمة يقرب بحن إن أنا ويستعو أنا جو أنا هاي دولة أنا كسرن أنا كسرن عندر ستريسنجر لكن ما أنت وحن بقول هذا يا هو كسر هذا دولة عصام على هدي أنت جو كندا ومدى عصام عليات يعني هيلين عدو هذا الشيء صدق كسرنا نصوا لا في وحاولت أن بيسي سفارة الصومالي وحال الحري دولة محمد تيار بري مركي مرتي وحان أوه الرئيسي هدا إيا الفوريا ولين لما فوري لكن وحال البلانجرين يا مدعوين هو بلق هذه إن ماشا حفيز لقيه إلى إنكيس ماشا سنين نقطعي ماشي مصومالي رنتي وحال الله قبلها وحان الله قبل دون هدي إلى حيبه صومالي وحال كندا وحال دقل إلى الله وبقل وكونه صومالي لقلت الأماء لكن ما هي سن وقت دير ريبرسنتيف وعن رجالنا أن يجي السفير كي رجع كوا إلى صعلبة إلى أن أمد الصومالية أنو كي دونه إلهي إلهي لنا لا قرب وعن ربا إلى أن أمهد عليو وضياء الشيخ الصور غيب قلي يقبلها كسو غيب قلي أجنبي قاع أولاد كي أويس ساعد كي سواء زيوني إلى أن أيقنا قلولة جريبه On behalf of the Somali community in Washington D.C., I'm going to welcome brothers, always the friends which are here tonight. I will say I'm really honored. You guys are going to be with us tonight, and you're joining this celebration with us. And I thank you very much, always. What you do? Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo hadalkayga. ولا ليالو أو حد إيموجسين شرف إيوناك إيدنبنمو ما أنت وحان أغادي إن أنا حينين كونيتي عن واشنطن متبولتن هاري أو لسكوري هذا فرجيني ميرلان دي سي إن أنا دق أتليست يغنولد غريي أو وحان قبطي ولا ليالو آدي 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 ما هتنتهي إلهي نوحان لكبر يا وناك أنا دي قبطين إن هذا ودن كان هذا قبطان أو أدفع عدا الهدي لأي لأن صومالي ما أنت صومالي يقول بادي كرتا ودن كان نوكالون بدنو بهاي هاي وحانا من سنة هاي هدان دونو يقرينو لبدا الله طفل بي صومالي دي نورث أمريكا جوكتاي إن ودن كان وحوقة تردونت مر لبعض أويس سعب كي أحمد شيغو شريف مومن عبد الله سعاد وحان ربا عنينا نيلومين ولا شيء سعاد وحنو ملاينا يا أنت إن أنا قبل هين وحن ماشى في المنطقة سعاد وقف تاني إيه أقلاتي إلى أي ويل كي جوي العرض كأخضر وشنجرة 2011 إن أنبحه صومالي يتقو إنت عندنا صومك نادو صلابتو حدنا إيمادو وأوتين to raise two kids in Washington D.C. واحد سلمة ولا شيء I really I thank you very much in the bottom of my heart وعن ربا إن أنا مهد عليو خضر يا خالد إلهي وحن كبر يا أولاد الصومالي إلهي ذا حقا لن إلهي كرنكو أولاد صالح وحن أبانا هاي رنتي وحاو رنتي خدر انتو وحو ديش شاقي وارن هو يدي وحاو تويتر كي بنوني كي دكسو قران كي سكول كي غنان كما قانا هاي وحاو سعاد وحاو حاني لو يدبنونا تسميسي رنتي واجب كانا كسو
orodkayga waaye waa dadaalay waa ka baxay jaamacaddii waa dhameeyey ilaahay kana siiyo walaalkiisna waa daba socdaa waxaan leeyahay ilaahay owlaadda caawa fadhida meeshaasi inta maqanba in ilaahay soomaali u toosiyo ilaahay owlaad saalaxa uga dhigo idinkana walaalayaalow gabdho iyo wiilalba waxaan leeyahay thank you very much maatinka aad ka soo qayb gasheen waa ay taabatay wallaahi waa ay taabatay bilaahi watalaahiya waxaad caawa ii qabateenna ilaahay ha iga dhigo kii abaalkeeda gudan waa mahadsantihiin